مناسبة أيها لغو حسين مالين تكهورتك كو شقيسيك عرورتا وي كسو قيب غلان وسيرو كتر سن حكومة دا فدرالكا ليها أرمها بلشدة حفيزك مدحوينها صوماليا وكيلوكا كلا سعودي حفيزك رزل وزارها wasaaradaha xukuumadda federaalka ururka haweenka qaranka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo ciidanka booliska iyo marti kale oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho kusumaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ahna agaasimaha maamulka mudane abdikariin umar macallin ayaa ugu horeyntii waxa uu soo dhaweeyay martidii halkaasii asagoo sharaxay ujeedada مناسبات ده يكولنك اللي سوغو يميت حسكا يوينين تمالينتا عالميقا اه كوشاقيسيقا عرورتا اللباية طوانكا جون ادي اد ايان ويدين كما هاد علنين سيدا قروح ده بادن وغسو قيب قشين نولاسو حادرتين وينين تمالينتا دستوريقا marka soo dhawaada ururka weynka qaranka batulasha axmed gabale iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha xaliima culusow ayaa sheegay in daryeelka caruurtu ay waajib tahay haddaad caruurta dar yeesho waxaad dar yeeshay mustaqbalka dalkaaga sidaa awgeed dayaca faraha badan ee caruurteenna haysta annaga haddaana hooyooyin waa u dhun daloolnaa marka kale waxaan rabaa inaan iraahdo caruurta la shaqaalaysiiyo markii loo fiiriyo dunida saddexaad jiraan caruur duruufaysan markaan aragto oo jidadka maraysid wasiir ku-xigeenada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ganacsiga iyo warshadaha saalax shariif saye cali iyo cusmaan maxamed xasan daalo ayaa tilmaamay in la dhowraa caruurta ay tahay uu tahay mustaqbalka dalka ee berri caruurta ama da'yarta maxaa lahaay guud ahaan islaamka aad ayuu u shafray aad ayuu u qiimeeyey qofka waalidka ilaahay wuxuu waajib ugu dhigay cunaga barbaarintiisa caqliyan iyo koriinba inay waajib ku tahay diinteena islaamka ayaa noo caddaysay caruur haysta hooyadiis iyo aabbihiis haysta ee ay shaqeeyaan ee caruurta iskuulka u dirayaan oo xuquuqdooda iyo caafimaadka waxbarashadooda ay ka fargareeyaan caruur hooyadii aabbihii ay kala tageen oo ama hooyadii ay hayso ama hooyadii inta waaye aabbihii hayo qofkii marka ama ka shaqey waxaa dareemi kara marka xaaladan oo kale qofkii ay soo martay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada nuuro mustafa mukhtaar iyo sihayaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka aamina xasan gowle ayaa sheegay in caruurta oo wax la baraa ay ka habboon tahay in lagu shaqaysto gaar ahaana anaga noo ah astaan gaar ah maadaama xuquuqda caruurta ay leeyihiin xaqiiqdii aan aaminsannahay inay soomaaliya ka mid tahay meelaha ugu badan ee lagu ilaaliyo laakiin dee waxyaabaha qaar daruufo keenaa jira in caruurta la shaqaalaysiiyo ama xuquuqdooda lagu ciyaaro ee ka mid tahay saboolnimada ahaantii waa caalami oo adduunka oo dhan maalin uu asteeyey waaye 12-ka juun in laga hortago ku shaqaysiga caruurta dhibaatadan adduunka oo dhanaa soo maray annaga soomaali haddaan nahay waaba dadka ugu roonaan ahaan jirnee laakiin duruufaha 30-ka sano dagaaladii dhacay ayay ku timid ka hor hadda waxa waaye qof walbo caruur hadduu balad joogo hadduu baadiyo joogo xuquuqdooda diinteena islaamkaaba ilaalisay ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba islaam naga dhigay oo xuquuqdii iyo waajibaadkii waalidka saaran caruurta in la ilaaliyo xuquuqdooda ilaahana faray kusumaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi cusmaan libaax ibraahim ayaa sheegay in shaqaysiga caruurta aan qaangaarka ahayn ay tahay mid sharci darro ah wasaaradda sida aad la socotaan shaqo badan ayay ka qabatay hadday wacyigelin ahaan lahayd iyo hadday baraarujin ahaan lahayd ku shaqaysiga caruurta shaqo badan ay ka qabatay haddana shuruucda ay waddaa baarlamaankay geynay marka waxaan rabaa hal shay inaan isaasuusino qof kasta oo inta fadhiyo iyo qof kasta oo deriskiisi ah haddii ay isu sheegaan wax maanta caruurteen iyo hooyinkeena haysto ayaaba nagu filan annaga xasuusintiinan leenahay laakiin ka bixitaanka ilaaha naga bixinaya ilaaha wata xuska maalinta ka hortaga ku shaqaysiga caruurta ayaa caalamka laga xusaa 12-ka juun sanad walba